fadhiyo hambalyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo dhammaan ururada saxaafadda baxda bulshada rayidka waxaan si kaloo halkan hambalyo gaara uga dirayaa ciidamada amniga sugayay oo kala ah hadday ahaan lahaayeen magaranaysaa daraawiish meela sugid milatari intaba ayana waa amadaad celinaya. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan si gaar ah oo mahadnaq halkan uga soo jeediyo guddigii doorashada oo soo waday hawshan adag sida hufan oo dheelitiran ay u soo dhaadhiciyeen inay maanta halkan doorashada qabsano. Sidaa la socotaan mudanayaal, maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa in galmudu ay leedahay ay haddii sharci dejinta saxda ahaadee leeda. Waxaan halkan iyadana aan doonayaa inaan wax yar mashaakilka galmudu iyo dhibaatooyinka maanta galmudu ragaadiyey inaan iyadana aan wax ka idhaahdo. Sidaa la socotaan waxaa ka socda maanta galmudu khilaafaadka ragaadiyey meel walba curyaamiyey sidii ay ku bilaabmeen iyo meesha ay hadda u socdaan cidna kama qabto. Sidaa la socotaan 2018 bishii sagaalaad maalinteedii bishii afraad 2018 maalintii hay-addii sharci dejinta ee federaalka ah la inqilaabay oo la burburiyey, maalintaa wixii ka dambeeyey dalka waddada uu ku socday iyo meesha u socday iyo jahwareerka u socday waxay ka timid markii la burburiyey hay-addii sharci dejinta ee golaha shacabka qaranka Soomaaliya. Runtii maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday in aysan jirin wax la yidhaahdo sharciyad, inaysan jirin wax la yidhaahdo maamul iyo kala dambeyn iyo korjoogteyn hay-addii loogu talagalay inay shaqadaas gudato markii la curyaamiyey ayuu dalkii wada qadad qaaday. Annagoo taa ka duuleyna dhibaatada maanta galmudug ama dalka qaarkood gobollada qaarkood haysata waxay ka soo bilaabatay maalintaas guddoomiyihii hore ee hay-adda sharci dejinta Professor Maxamed Cismaan Jawaari si maaragtay aan sharciyad ahayn xilka looga qaaday. Runtii galmudug tamaanta aad u jeedaan oo Mustafa Reeb waxa ka socda, anigu waxaan ka mid ahaa galmudugtii ugu horreysay maalinta la aasaasayay magaalada Galkacyo aan joogay. Allah u naxariistay nin Maxamed Wasame Kiimiko oo ahaa aabihii foundationka ama isku keenay inuu galmudug maanta magaca siiyo. Intaa kadib waxaa markaa la yeleelay dowladdii ugu horreysay uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Axmed Caali, waa garanaysaan. Waxaan ka ahaa dowladdaas wasiir iyo la taliya intaba. Waxaa ku xigay dowladdii sanadda hadda Cabdiljadiid uu madaxweyne ka ahaa isagana wasiir iyo la taliya ka soo noqday Cabdikariim, ma garanaysaa madaxweyne Caafi hadda u dambeeyey. Shantaas madaxweyne process ah ayaan sistamka galmudug ayaan la taliyay iyo aan xukun ka soo xeeday aqoon iyo khibrad igu filan oo reer galmudug oo maanta aan isleeyahay way kaa maqan tahay habeenantay ku jirto. Dhibaatooyinka qaarkood maanta galmudug haysata waxay saldhig u tahay runtii in shacabka loo daayo taladooda